الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين amaa bacdu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal waa darsigeennii liibaanta islaamka casharkii toddobiyo kontonaad waxaa maanta mowduuc in uu ku saabsan yahay oo aynu ka hadli doonaa biidni illaahi tacaala waxyaabaha looga baahan yahay addoonka mu'minkaa inuu ku qaabilo bisha rabadaan ee barakaysan ee inagu soo foodle walaalayaal waxaynagu soo socda jaanis aada iyo aada u qaaliya runtii oo ilaahay subxaanah wa tacaalaa sanadkiiba mar uu inoo fidiyo bishan rabadaan fursad ayay u tahay addoonka mu'minka noloshiisa qofka markaa si fiican ugu diyaar garooba ee bishaas si fiican u qaabila waxaa la rajaynayaa inuu si fiican uga faa'iidaysto haddaba waxaa jira siddeed qodob oo culimmadu ay tilmaamaan qofka bisha rabadaan ku qaabila inuu bisha rabadaan dhexdeeda u guulaysan doono اسلام مركان عمل كي وانا بشر الربضانية خير كي حمبار سنتهاي صف فدود وجو جولي سنة يو قدر ككوبات إيه مركاسي مناسب كواقف كمؤمن كا, كا, كا بش الربضان نو كقابله الدعاء بأن يبلغك الله شهر رمضان وإن قفك وكد إلهي سبحانه وتعالى إنه قارسية بشر ربضان إساقو عافي قبه أو حويان ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu dhammaystiray waxyaabihii bisha rabadaan u qaban lahaay oo caafimaadku kow ka yahay inuu ku ducaysta ayaa muhiima si qofku u u gaadho rabadaan isla markaana camalkii uuu guto iyo cibaadadii oo soomkii iyo markaasi salaatuleylkii amba taraawiixdii iyo dikrigii ilaahayba nashaad uugu guto waxaa rasuulkeenna salaallahu alayhi wasalama ka sugan xadiidkii imaamu axmed uu soo saarayay in rasuulku diyaar garowga bisha rabadaan uu bilaabi jiray iyo ilaahay inuu bariyo inuu gaadhsiiyo marka ay ka harhsan tahay laba bilood nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu odhan jiray bisha rajab marka ay bilaabanto allaahumma baarik lanaa fii rajab wa shacbaan wa ballignaa rabadaan ilaahayou noo barakee rajab iyo shacbaan rabadaanna na gaadhsii halkaa waxaad ka garanaysaa markaa ducadu qiimaha ay leedahay oo ilaahay subxaanau wa tacaalaa waxaa laga yaabaa ducada dhibaatooyin kugu soo socday oo rabadaanba khayrkeeda kaa hor joogsan lahaa in ilaahay ducadaa uu kaaga badbaadiyo markaa diyaar garowga koobaad waa in addoonku ilaahay in badan uu baryo in ilaahay caafimaad qab uu ku gaadhsiiyo qodobka labaad ee addoonka muuminkaa la gudboon inuu rabadaan uu ku qaabilo الحمد والشكر على بلوغي وحوي مهد علين الشكر إيه إنو إلى هاي سبحانه وتعالى مركا ربضان أول كيدا وقارسيو سببت وحوية يان الدون كمؤمن مركز ستوء نعمة يو عصبوناتو أم باتي إلى هاي سبحانه وتعالى موقته وكبد باديه وحالا دوني يا إلهي إنو مهد عليو نعمة كويني نمشرته عبادة يطاعة إلهي سبحانه وتعالى وكو كرسيي بشهر ربضان او كو أفجيي ماركا سن أي وجود دائمته وإن إلهي سبحانه وتعالى أمهد عليا قضب كمركا سي صدحات أعطون كو وجود ديار يا والفرح والابتهاج إنه فرحت يرين رين, رين. iyo qalbi wanaag uu ku qaabila bisha rabadaan oo aanu ka nixin waxaa nebigeenna ka sugan salawaatu rabbi wa salaamuhu caleyh in rasuulku u bishaarayn jiray saxaabada marka bisha rabadaani ay kusoo dhowaato nebigu waxa uu odhan jiray jaa'akum shahru rabadaan shahru rabadaan shahrun mubaarakun kataba allaahu calaykum siyaamah waxaa rasuulku odhan jiray waxaa idiin timi bishii rabadaan بشر ربضان وابل <سؤال> إلهي سبحانه وتعالى أو أو خير وين إلهي دحدة أو إلهي وحيد كواجب الصوم كده يا إلهي إن أضع فحرطان أو الصوم واتان مركان رسولك ما خير وين بيش الربضان أو كود يهي صحابة الساس أو براروجين تري بشارين تري إن فرحض أي قابلان وكذلك أئمة الصالحين تهيدي التابعين تنا آد يا آد أي ؤدنين آد تشرين. رمضان مركاي سود واتو آد باني أجو فرحي ترين ما داموا إلهي سبحانه وتعالى خير وين. بشر رمضان ودحدجي. قضب كم مركا سي افراد. هي, هي أدون كم مؤمن ادون كمؤمن كرمضان العزم والتخديد المسبق للاستفادة من رمضان. وينقفكوا لي ما دقوا عن. يا وختي ساين وها بيستو. إذا يستو بشر رمضان. oo rabadaan waa albaab khayriya oo ilaahay subxaanah wa tacaalaa sanadkii mar uu inoo ballaqo albaabkaasoo qofka mu'minkii uu ku xoojinayo iimaankiisa isla markaana uu ku kobcinayo alle ka cabsigiisa sabirkana uu ka baranayo daacada ku sabirkeeda iyo macsida ka fogaanshiyaheeda in markaa addoonku uu ku qaabilo wakhtigiisa u habaysto maadaama bilaha inta kale oo dhan adduunyada aynu ku mashquulsan nahay bishaasi waxay u baahan tahay walaalayaal in wakhtigeenna ugu badan aynu u nadaaminno sidaynu uga faa'iidaysan lahayn ee khayr iyo wanaag aynu ugu bixin lahayn bisha rabadaan marka waxaa laga digayaa oo shareecada islaamku ay nooga digaysaa wakhtigaagiioo iska filqan oo markaasi aan kuu habaysnayn in rabadaan ay kuu soo gasho waa in wakhtigaagii aada habaysatid xilligaad qur-aanka akhriyayso sidaad sadaqada ula baxayso sidaad tasbiixdiiyo dikriga aada ula imanaysid waa inaad wakhtigaaga aada qorshaysatid oo xilligii adduunyada aada ka shaqaynaysay iyo xilliyadii cibaadada aada gudanaysay inaana iskaga kaa khaldamin arrinka markaasi shanaad ee loo baahan yahay addoonku inuu rabadaan ugu diyaar garoobaa waa caqdu lcazmi alsaadiq cala iqtinaami wa cimaarati awqaatihi bil acmaali alsaalixa waa inuu qofku go-aansado go-aan weliba dhab ah inuu ka faa-iidaysanayo bisha rabadaan ee ku soo foodleh wakhtigeedana uu ku camirayo cibaado iyo alla kacabsi uu markaasi uu ku camirayo wakhtigiina maxaa yeelay qofka ilaahay subxaanahu wa tacaalaa u run sheega ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ugu kaalmaynayaa daacada gudashadeeda waxaanu ilaahay u fudaydinayaa waddada khayrka alle waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa falow sadaquu allaaha la kaana khayran lahum hadday ilaahay u run sheegi lahaayeen oo qalbiga daacad ay ka noqon lahaayeen sidaas ayaa u wanaag badnaan lahayd oo ilaahay waxa wax lagaga helaa qalbiga runta ah laakiin haddii qofka carabkiis iyo qalbigiisu aanay iswaafaqsanayn ilaahay waxba ka heli maysid qodobka markaasi lixaad ee rabadaanta ku saabsan u diyaargarowgeeda waxaa weeye qofku inuu aqoon u yeesho cilmiga iyo axkaamta soom wa wa bartoh, soomkiisa waa inuu aqoon u leeyahay oo addoonka muuminka waxaa waajib ku ah inuu ilaahay cilmi ku caabudo isla markaana loogu cudur daari maayo addoonka mu'minka inuu jaahil ka noqdo waxyaabihii ilaahay subxaanah watacaala uu ku waajibiyey sidaa darteed waxaa muhiima addoonku inuu barto soomkiisa waxyaabaha arkaanta wee soomku uu ku taagmayo ee la'aantood aanu soomku ansaxaynin sida oo kale waxyaabaha soomka ka burinaya waa inuu aqoon u yeesho qofku waxyaabaha xasanaadkii soomka yaraynaya waxay taas faa-iidadeedu ay noqonaysaa inuu aqoon u yeeshaa in soomkiisa u noqdo mid saxiixah oo ilaahay agtiisa la aqbalay arrintaasi markaa waa arrin muhiimah oo ilaahay una farayo inaynu waxa weeyaan cibaadadii aynu ku gudanno aqoon isla markaana aynu weydiinno dadka aqoonta u leh oo alle waxa uu leeyahay fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun haddii masalada aanaydun garanaynin waxa weydiisaan dadka markaasi ehelka ee garanaya weydiiya buu alla leeyahy subxaanahu wa tacaala markaa waa muhim inuu qofku cibaadada uu gudanayo aqoonteedii uu yeesho oo qofka iyadoo culimadii ay ka dhex buuxdo oo meel walba cilmiga uu yaallo waxyaabihii waxa weeyaan cibaadadu ay ku ansaxaysay inuu ka jaahil noqdo loogu cudurdaari maayo maanta cudurdaar qofku heli maayo meel walba cilmigii ayaa ka buuxa allaahumma wuxunbaa loo cudurdaari karaa qof markaa diinta islaamka ku cusub oo aan axkaamtii aan kala baran kaa waa loo cudurdaaraya ama kaa wixii aan ahayn cudurdaar maanta ma laha arrinta markaasi toddobaad walaalayaal ee addoonka muuminkaa la gudboon inuu bisha rabadaan uu ku qaabilo waxa weeyaana korkeenna ah an nastaqbilahu bialcasmi calaa tarki alaathaami walsayi'aat waa inuu qofku go'aansado inuu ka dheeraado dembiyadii iyo macsidii iyo cibaadela'aantii oo si dhab ah addoonku u toobad keeno isagoo markaa toobad keenay oo qalbigiisa nadiifiyey oo ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhay oo cibaadadii sii adkaystay waa inay bisha rabadaan ay u bilaabanto sababtu waxa weeyaan bisha rabadaan waa shahru towba weeye waa bishii towbadda qofka aan rabadaan dhexdeeda aan toobad keenin ee albaabka ilaahay uu ballaqeye naxariista aan ka faa'iidaysan waxa isweydiin leh famataa yatuub hartuu qofkaasi goormo ayuu toobad keenayaa ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa walaaliyaal liibaanteennu iyo wanaaggeennu inuu ku sugan yahay inaynu ilaahay subxaana wa tacaalaa macsida uga toobad keenno alle waxa uu leeyahay watuubuu ilaallaahi jamiicaa ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun war mu'miniintiiyay ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dhammaantiinba u laabta oo ilaahay u toobad keena waxaa xaqiiqo ah markaad ilaahay aada u toobad keentaan inaad liibaanaysaan ood guulaysanaysaan taas ayaa lahubaa buu alla leeyahy subxaanahu wa tacaalaa marka adiga oo diyaargaroobay oo ilaahay macsidii uga toobad keenay oo ilaahay isul hi dhuldhigay bisha rabadaanaha kuu bilaabanto dabeetana sidaa uga faa'iidayso qodobka siddeedaad ee aynu bisha rabadaan ku qaabilaynaa waxa weeyaane addoon kasta laga rabaa waa inaynu diyaargaraysanno beyj cusub amba waraaq cusub oo ifaysa waa inaynu ku qaabilno ilaahay cibaadadiisa rasuulka ilaahay addeecitaankiisa isla markaasina aynu ku qaabilno makhluuqa laftarkiisii oo beyjkaa cusub waxaynu u furanaynaa ilaahay subxaanahu watacaalaa toobadda bisha rabadaan uu ballaqay ou diyaariyey sidaad uga faa'iidaysan lahayd waxaa kaloo aynu u furanaynaa waraaqdaa cusub aynu u diyaargaraysanaynaa inaynu markaasi aynu fulinno wixii rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu ina faray kana fogaanno wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo diiday ee uu inaga joojiyey wa kadaalika beytkaa cusub waxaynu u furanaynaa si aynu ula dhaqmi lahayn waalidiinteenna iyo qaraabadeenna iyo arxaamteenna iyo haweenkeenna iyo caruurteennaba in wanaag iyo xidhiidhin iyo markaasi qalbi wanaag aynu kula dhaqanno oo waalidkeen aan ka ducaysanno qaraabadeenna sida oo kale aanaynu qalbiga ku qabana aynu saamaxno wa kadalika caruurteenna iyo haweenkeenna iyagana aynu isku fiicnaano wanaag aynu kula dhaqanno sababtu waxa weeyaan bishani waa bishii akhlaaqda weeye in markaa qofku akhlaaqdiisii uu wanaajiyo macaallaahi wa macaannaas ولا ليا وكذلك وين قف بيت عصب او فورتو بلشدا او لنوليهي سي ادون كو او نوقدا عن حقي الهينا كو عن حقي بلشدا عليه الصلاه والسلام وحو تلمامي ادون كو او فيعان الهي اكتيسا انو يحي ادون ك حدك الهينا قبصدي مؤمنين تانا انفعي حدبا سيد لبا دي دينا عبا ادون كو وناغ او غهلو او وناغ waa inu waxa weeyaan makhluuqiina uu iska cafiyo oo isaga oo makhluuqii ay sahayeen iska caafiyey bishii rabadaan ay u soo gasho ayaa walaay lagama maarmaanaa markaa qodobadaa sideedda ayaa ugu muhiimsan qodobada lagu qaabilaya bisha rabadaan markaa bisha rabadaan dadka ay u soo galaysa la-eego dadkaasi waxay u qaybsamayaan afar qaybood hal qaybii way guulaysatay saddexda kalena bisha rabadaani khasaara ayay ku dhaafaysaa qaybta koowaad ee markaassi guulaystay waa dadka bisha rabadaan ku qaabilay iyagoo u diyaargaroobay oo markaasi jecel soo gelitaankeeda oo ilaahay subxaanahu watacaalaa ka baryaya inuu gaadhsiiyo marka uu gaadhsiiyeyna ka baryaya ilaahay inuu ka aqbalo camalkii waxay sidaa u yeelayaan waxay og yihiin bishana inay tahay bil camalka la labanlaabo oo naxariista ilaahay la soo dejiyo oo barakooyinka ilaahay uu fidiyo kabacdi waxay ku dadaalayaan dadkaasi Ina dhamma inay dhammaan waktiyadoodo dhan ay kaga faa'iidaystaan iyo saacadaha maraya ilaahay inay xusaan qur-aanka inay akhriyaan ilaahay inay baryaan istikfaar inay la yimaadaan kuwaasi waa mu'miniinta dhabta ah ee ka run sheegaya siday rabadaan uga faa'idaysan laayeen addoonka mu'minkaana waxaa la gudboon inuu kuwa uu ka mid noqdo qolada labaad waa qolo bisha rabadaan macsi ku qaabisha oo tusaaleahaan xumaantii iyo munkarkii ayay samaynayaan oo ka joogsan maayaan xataa haddii ay soomaanna soomkoodu saw waa sawmul gkhaafiliin waa dadka nolosha ka dhacay soomkooda weeye oo maalintii oo dhanna wayiska hurdaan habeenkii oo dhanna aflaam iyo iyo macsi ayaa wakhtigooda ay ku dhammaynayaan kuwaasi rabadaan dayacaad da bay kala kulantay qolada saddexaad waa qolo bishii rabadaan ku farxaysa laakiin waxay ugu farxayaa waa maxay waa bishii ganacsiga ayay leeyihiin oo wixii iibkooda iyo wixii dadka ay kaga ganacsan lahayeen bay diyaargaraysanayaan markay diyaariyaanna ganacsigoodaas ay ugu mashquulsan yihiin ayaa bishii rabadaan ay ku dhaafaysaa kuwaasina bil ganacsi oo bil adduunye ayay ka dhigeen bishii rabadaan ee khayrka lahayd qolada saddexaad waa qolo ilaahay uun taqaano bisha rabadaan ma tukanayaan oo ma soomayaan oo zake bixin maayaan oo ilaahay ka cabsan maayaan ilaa bisha rabadaanubay laakiin khayrka ay la imanayaan macnaa salaad iyo wanaag lagu arki maayo bisha rabadaan mooyaane kuwaasina waa qolo halis ku sugan oo hawadooda raacay oo inta kalena hawadooda ayay raaceen rabadaan markay soo gashaen masaajikii ka bixi maayaan qoladaa waxay leeyihin culimmadu waxaa laga cabsi qabaa inaan camalkoodaba la aqbalinba sababtu waxa weeyaan waxaynu farannahay ittaqiillaaha xaydumaa kunt ilaahay ka boqo meel kastoo aad ku sugan tahay markaa xilliga iyo goobta aad ku sugantahba ilahay waa inaad kaga boqato haddii markaa cibaadadaadu ay noqoto bil keliya ta aad ku qeydid dee cibaadadaas sidee loo aqbalaya markaa afartaa qaybood ayaa dadku ay noqonayaan rabadaanka faa'iidaysigeeda qolada ugu liibaanta badan le ugu khayrka badanle waa qolada hore aynu sheegnay waxaynu walaalayaal isu dardaarmaynaa inaynu ka faa'iidaysano bisha barakaysan ee rabadaan ay nagu soo foodka leh ma hubna inaynu gaadi doonno sannadka dambe laakiin qofka maanta ilaahay jaanis uu siiyaa waa fursad qaaliyo berri ka maalin u ogaan doono ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in caafimaad qab u inagu gaadhsiiye bisha barakaysana inagu soo foodleh ilahay waxaynu weydiisanaynaa in amnigi iyo iimaanka inoo adkeeyo dembigeenna iyo kii waalidkeenna uu dhaafo wa bilaahi tawfiiq amu m amatia